salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan ku soo dhawaada tibin iyo taxliilin kale oo ku saabsan wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan gobolka bariga dhexe qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Mareykanka maanta waxa uu soo dhaweeyay meydad askar Mareykan ah oo lagu dilay dagaalada ka soconaya gobolka bariga dhexe Trump waa hanjabay waxana uu leeyahay wixii ka dhaca gobolka bariga dhexe waa la arki doonaa dawladda Iiraanna waxa ay qaadan doontaa natiijada miraha ay beeratay tan waxay ka dhigan tahay isbeddello waaweyn in uu soo wado isla Trump oo hadla waxa uu sidoo kale ku hanjabay in uu cardaadiqada ka dhigi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan xilli uu xalay ka biyadiiday in uu qaato heshiis nabadeed iyo xabad joojin socod ahayd muddo 10 maalin ah oo ay ka shaqeynayeen wadamada carabta qaarkood haddaba digniintan cusub ee Trump maxay noqonaysaa fasiraadeeda marka la eego maxayse tilmaamayaan qubrada kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah u taxliilinaya tibinada caawa ayaad ku maqli doontaan khiyaaray dhinaca kale weerar ayaa ku soconaya magaalada la yiraahdo Aqaba oo ah magaalo si istiraatiiji ah loo dhisay bilicdeedana ay aad u qurxoon tahay oo ku yaala waddanka Jordan haddaba maxay tahay magaaladan istiraatiijiga ah sababta ciidamada Iiraaniyiintu ay u weerarayaan si ka duwan goobaha kale ee waddankaasi Urdun ku yaala si gaar ayaan iyana ugu eegi doonaa warbixin laga qoray arrintaasi oo taabanaysa mustaqbalka Aqaba weerarada lagu haya magaaladaasi iyo waxa ay sababta uga dhigeen bartilmaameedka ciidamada dawladda Iiraan jasiiradda Sirik iyo waliba kuwa kale oo ku yaala koonfurta waddanka Iiraan ayaa maanta si weyn loo garaacay ciidamada Mareykanka wali waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku doonayaan in ay ku xayiraan nabadda iyo waliba kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan haddaba jasiiradahan la weeraray iyana maxaan ka dhaqaanaa barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa dhinaca kale gobolka Kurdistaan gaar ahaan magaalada Erbil xiisad ayaa ka taagan tani waxay salka ku haysaa weerarka ciidamada Iiraaniyiintu ay ku hayaan garoonka weyn ee diyaaradaha ee ku yaala magaaladaasi Erbil ee caasimadda waa gobolka gooni ugoosadka ah ee Ciraaq ee la yiraahdo Kurdistaan xilli ra'iisul wasaaraha cusub ee Asaydi la yiraahdo ee waddankaasi Ciraaq uu biri booqasho ku gaari doono magaalada Tehran xilli xiisadda gobolka bariga dhexe ay wali meel xasaasi ah oo adag ay marayso waddanka isu taga Imaaraadka Carabtana waxa uu qaadayaa tallaabo oo ugu heelinayo kooxda Xuutiga ee waddanka aan iraade dawladda Sacuudiga isagoo ka hor imaaday Xuutiga Imaaraadka iyo Sacuudiga siyaasad ahaan waa ay ku kala aragti duwanaayeen xiisadda ka taagnayd waddanka Yemen haddaba maxaa isu keenay cadawgiisa waa saaxiibkay ayaa hadda dib u midaynaysa Riyaad iyo Abu Dhabi oo muddo dheer isaystay qodobadaas ayaan khiyaarta ay nala socota ay tabintan si gaara ugu eegaya waxaan ahay Cabdicasiis Barrow fadlan ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan muuqaalkan like gareysaan isla markaana qaybta hoose ee faallada aad ku soo qortaan jawaabta la xiriirta gobolka bariga dhexe muxuu caalamka barayaa maxaase laga fahmay dagaalada ka soconaya halkaasi markii uu barnaamijka noo dhamaado kadib khiyaaray aad baad u mahadsantiin waayahay isku soo laabasho wanaagsan mar kale khiyaarta inala socotay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu galabta qaabilay afar ka mid ah meydadka askarta Mareykanka ee lagu dilay gobolka bariga dhexe isla markaana ay qaarijiyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah talaabadan ayuu Trump markii uu ka qayb galayay soo dhaweynta waxa uu dhinaca kala jeediyay khudbad sawirsiin ah taas oo fariin ugu diray dawladda Iiraan sida uu qorayo telefishinka Al Jazeera madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta oo Arbaca ahayd ka qayb galay munaasabad rasmi ah oo lagu soo dhaweynayo meydadka afar askari oo Mareykan ah kuwaasi oo lagu dilay weerar Iiraan ay ka fulisay bariga dhexe meydadka askarta ayaa lagu soo celiyay Mareykanka iyagoo ku jira
naxashyo kala duwan oo lagu soo daboolay calanka Mareykanka. sida wararku ay sheegayaan dagaalka ka socda bariga dhexe ayaa waxa uu aad uga xanaajiyay baalida canshuur bixiyaasha Mareykanka kadib markii xalay wasaaradda dagaalka ay ku dhawaaqday in 37.5 bilyan oo dollarka Mareykanka uu dagaalkaasi qarash ahaan geliyay Mareykanka isla markaana ay ku dhinteen 18 askari halka dhaawacna uu gaarayo 450 askari oo kamid ah kuwa Mareykanka. askartan kuma dhiman dagaal foolka fool ah laakiin waxay ku geeriyoodeen duqeymaha ciidamada Iiraaniyiintu ay sameynayaan. gantaalaha Iiraan ayaa ka dusay dhammaanba waxyaabihii la xiriiray goobihii loogu talagalay in ay ilaaliyaan oo raadeeradii ayaba jireen sida la tilmaamayo. madaxweyne Trump ayaa u safray saldhigga cirka ee Dofa ee ku yaala gudaha wadankaasi Mareykanka halkaasi oo lagu qabtay munaasabada rasmiga ah ee lagu qaabilaya meydadka ciidamada Mareykanka ah ee ku dhintay dagaalka. kahor inta uu sunaanba bixin saldhigga Dofa, Trump waxa uu yiri waxaan sameyn doonaa sharaf si weyn ayaan u soo dhaweyn doonaa. waa mid kamid ah waajibaadka iigu adag balse waa waajib uu qasab yahay in aan gutabo yiri haddii aan ahay madaxweynaha Mareykanka. askartan haddaba xaggee lagu dilay maxayse yihiin wararka ugu dambeeya ee dhimashadooda tilmaamaya. saddex kamid ah askarta dhimatay ayaa lagu dilay Jimcihii markii gantaal Iiraani ah lagu soo tuuray uu ku dhacay saldhigga loo yaqaano Al-Muwafiq As-Sauti Air Base ee dalka Jordan ku yaalay halkaasoo ciidamada Mareykanku ay degan yihiin. haddaba askarta ayaa waxa ay kala yihiin gaashaanla dhexe Taylor James oo 25 jir ah, sareeye Engel oo isna 28 jir ah, iyo askari kale oo isna da'diisa lagu sheegay oo la yiraahdo Isabella oo 19 jir ahayd sida xogaha ilaa iyo hadda la tilmaamaya ay sheegayaanba. saddexduba waxay ka tirsanaayeen ciidamada difaaca cirka ee Mareykanka. dhinaca kale askariga afraad ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay sareeye Michael Emmanuel oo isna 30 jir ahaa waxana uu ku dhintay Axadii magaalada Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. wararka ayaa sheegaya in uu geeriyooday xilli lagu guda jiray howlgal lagu qarxinayay diyaarad nooca iswada ah oo weerar fulinaysay taasoo dowladda Iiraan ay soo direen sida ay tilmaameen qaar ka mid ah khubarada arrintaasi sida weyn u faaqidaysa. isla wararka Trump ayaynu ku guda jirnaaye waxa uu ku dhawaaqay maanta dowladda Iiraan in ay qarash badan ku bixin doonto tillaabooyinka ay ka sameynayso gobolka bariga dhexe. Trump waxa uu leeyahay aniga iyo wadankayguba waxaan la inagu yaqaanaa geylandirirka colaadda ma nihin dad isdhiiba mana nihin dad quusta. sidaas darteed Iiraan iyada ayaa guran doonta natiijada dagaaladaasi waxa ay ku beerato. madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag isagoo carabka ku adkeeyay in muwaadiniinta iyo waliba militariga Mareykanku si weyn ay u weeqeen awoodda wadankaasi Iiraan. Iiraaniyiintu waxa ay bixin doonaan qiimo aad u culus waxa la burburin doonaa awoodooda ayuu ku yiri isagoo hadlayay. madaxweynaha dalka Mareykanku waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in Mareykanka aanay doonayn dagaal balse ay si cad uga soo horjeedaan in dalka Iiraan ay yeeshaan buu yiri hubka nuclearka. Mareykanku ma jecla dagaalka mana jiro qof doonaya in Iiraan ay hesho hubka nuclearka ayuu hadalkiisa mar kale ku soo celiyay. hadalka waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Mareykanka muddo ku dhow 2 isbuuc ay duqeymihii ugu adag ka wadeen wadankaasi Iiraan laakiin ilaa iyo hadda ay wax guula ka naasacadaan la yihiin taasi oo u muuqata marka si guud loo eego tillaabooyinka Mareykanka in uu hal guran gujaynayo si ay u gaaxato. taasina waxay noqon laadahay ilaa iyo hadda mid tillaabooyinka iyo waliba natiijooyinka uu ka baaday goobayo oo halkaasi ka soo helo.
Trump waxa uu sidoo kale ku hanjabayaa caawa in uu ardaadiqada ka dhigi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iran, buundooyinka, warshadaha, korontada iyo meelaha biyaha, taas oo ka dhigan dagaalkiisa hadda inuu ka gudbayo loolanka kala dhaxeeya nidaamka wadaadada Shiicada ee talada haya, isla markaana uu u gudbi doono arrin si weyn u taabanaysa shicibka iyo qarannimada dowladda Iran. waa sida qaar ka mid ah qubaradu ay tilmaamayaan. laakiin jawaabta ay bixinayso dowladda Iran ayaa noqonaysa mid guud ahaanteedba ay maali doonaan gaaxdeeda dowladaha Carabta ee Mareykanka uu saldhigga siiyey, taasoo aan la ogeyn sida Iran haddii ay tallaabooyinkan la kulanto ay uga jawaabi doonto. madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa Arbacadii ku hanjabay in Mareykanka uu duqeyn doono xarumaha rayidka iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee dowladda Iran markasta oo Tehran ay weerarto markab maraya marinka Hormuz, taasoo sii kordhinaysa xiisadda colaadda ee labada dal. Trump ayaa qoraal ku baahiyay barahiisa bulshada xilli maskaxdiisu ay ka guuxayso askartiisa ku dhimanaya gobolka Bariga Dhexe. markasta oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ay rasaasayso markab maraya marinka Hormuz, ha noqoto gantaal, diyaarad iswada ama hub kasta oo kale, Mareykanku waxa uu duqeyn doonaa oo burburin doonaa hal buundo ama hal xarun oo korontada laga dhaliyo oo waddanka Iran ah. taasi waa jawaabta u qalanta, ayuu yiri Trump. marinka Hormuz ayaa noqday meesha ugu muhiimsan ee loolanka u dhaxeeya Mareykanka iyo dowladda Iran, maadaama uu yahay marin ay si weyn uga qayb qaataan gooshitaankiisa maraakiibta shidaalka iyo gaaska dunida siiya. weerarkii bilowday 28 bishii February ee sanadkan, bartamaha hadda jooga Mareykanka iyo Israa'iil waxa ay weerar ku qaadeen waddankaasi. tani oo markaasi Tehran waxay ku adkaysatay in ay maamusho maraakiibta, isla markaana ciidamada Mareykanku aanay halkaasi wax goola ka keenin. waa sida ay qubaradu wax u dhigayaan. duqeymo culus oo Mareykanka uu fuliyay maxaa ka soo naasacadaaday. dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in uu fuliyo habeenkii 11aad oo xiriir ah weerar ka dhana bartilmaameedyo Iran ku yaala. CENTCOM waxay sheegeen waa askarta iyo taliska dhexe ee Mareykanka ee bariga ka howlgala ee burburinta xarumo talis oo militariga Iran ay lahaayeen, dhimitaanka awoodda ciidamada badda ee waddanka Iran, goobaha diyaaradaha oo cardaadiqada laga dhigay, baqaaro lagu keydinayo diyaaradaha iswada oo dhulka lala simay, xarumaha saadka iyo adeega ciidamada oo iyana dharbaaxo kulul ay gaartay. marka laga yimaado sheegashada Mareykanka, dhammaan arrimahani ma jiraan wax caddaynaya, hase haatee waxay u muuqataa Washington weli in ay qancinayso shacibkeeda. waa sida ay leeyihiin dadka qubrada ah. Iran jawaabaha ay bixinaysa ayaa waxay noqdeen dhamac aad u adag oo ilaa iyo hadda dhakafaar iyo dhabanaha isku riday dowladaha reer galbeedka iyo kuwa Carabta ee qaliijka fadhiya, kadib markii si weyn duqeymo xoog leh ay ula kulmeen. dhankeeda, Iran ayaa ku hanjabtay inay beegsan doonto xarumaha tamarta aan idhaahdee iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay la xiriira danaha Mareykanka haddii weerarada lagu hayo waddankooda ay sii socdaan. warbaahinta dowladda Iran oo dagaal adag oo midnimo iyo jiritaana ku jira ayaa sidoo kale sheegay inay duqeymaha laga maqlay deegaano kala duwan oo dalka ah oo ay ku jireen magaalada xeebta ku taalla ee Bushehr, halkaasi oo ay ku taallo warshada kaliya ee tamarta nuclearka ee waddanka Iran. xiisaddu waxay u muuqataa markan in ay ka gudubtay sidii loo malaynayay oo dhinacyadu ay isjiljilayaan, laakiin waxaa la ogaan doonaa sida ay wax ku dhammaadaan iyo waliba xiisaddu meesha ay ku idlaato. haddii aan eego dhinaca waddanka Ciraaq iyo saamaynta dagaaladan ay ku leeyihiin, duqeymaha ka dhacaya dalka Iran ay samaynayaan
gaar ahaan laga fulinayo gobolka Kurdistan ee joogitaanka Mareykanka uu ku badan yahay ayaa xiisad weyn ka abuuray magaalada caasimadda u ah gobolkaasi gooni u goosadka ah ee la yiraahdo Kurdistan. xaaladda amniga ee gobolka Kurdistan ee Ciraaq ayaa sii xumaatay kadib weerar isugu jiray diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaalo riddo dheer oo lagu qaaday goobo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Suleymaniya iyo Erbil. wariyaha Al Jazeera oo ku sugan magaalada Erbil ayaa sheegay in 3 diyaaradood oo nooca iswada ah ay beegsadeen xarunta xisbiga kaaliyaasha ee Kurdistan ee mucaaradka Iiraan ah oo ku taala dooxada Alena waqooyiga Erbil. inkasta oo aan la sheegin wax dhimasho ama dhaawac ah, haddana weerarku waxa uu sii kordhiya walaaca qaybo ka mid ah gobolkaasi ka jira. dhinaca kale, burbur ayaa ka dhashay diyaarad drone oo ku dhacday guryo ku yaala tuulada Canaab iyo sidoo degmada Halabja, taas oo sababtay baa la yiri khasaare hantiyadeed, balse lama sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare nafeed ah. Erbil meelaha sida weyn aadka loogu weeraray waxaa ka mid ah meelo kala duwan oo ay ka mid tahay gudaha qunsuliyadda Mareykanka uu ku leeyahay magaaladaasi, taas oo sababtay in askari Mareykan ah toddobaadkan lagu dilo. dhinaca waddanka Jordan waxa uu marti iyo magan u noqday gantaalaha ka imaanaya waddanka Iiraan. magaalada aadka loo qurxiyo ee Aqaba ee waddankaasi ku taala ayaa noqotay midda ugu daran ee gantaalaha marti gelinaysa. haddaba maxay ciidamada Urdun ka sheegeen dhacdooyinka magaaladaasi? ciidamada qalabka sida ee waddanka Urdun iyo ciidanka boqortooyada ayaa ku dhawaaqay in ay ka hortageen gantaaliya 4 diyaaradood oo nooca iswada ah oo ay sheegeen in ay ka yimaadeen dhinaca waddanka Iiraan, kuwaasi oo gudaha u soo galay hawada Urdun kadib markii ay soo jareen masaafo gaaraysa 1200 oo kiiloomitir, iyagoo ku sii jeeday magaalada dekadda leh ee Aqaba ee ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan. weerarka awgiis waxaa hakad galay duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Ramon oo ku dhow xadka Urdun kadib markii la howlgeliyay nidaamyada difaaca iyo gantaalaha lidka diyaaradaha ee Urdun si ay u soo ridaan bartilmaameedyada la doonayo in ay ka hortagaan. ciidamada Urdun ayaa sheegay in burburka gantaalaha la soo riday oo ku dhacay aag shidaal ee koonfurta magaalada Aqaba ah, balse uusan jirin wax dhimasho ama dhaawaca ama burbur hantiyadeed oo la diiwaan galiyay. muhiimadda istiraatiijiyadda magaaladan maxaa laga yaqaanaa Aqaba? magaalada Aqaba waa magaalo leh dekadda kaliya ay leedahay boqortooyada Urdun, waxaana loo arkaa in ay tahay halbowlaha dhaqaalaha ee waddankaasi. dekadda Aqaba waxay martigelisaa in ka badan 80% dhoofka uu sameeyo waddankaasi Urdun, ku dhawaad 60% badeecadaha soo gala waddankaasi. dekadda shidaalka, warshadda shifaynta shidaalka, dekadda konteenarada, baqaaro waaweyn oo lagu kaydiyo qamadiga iyo raashinka muhiimka u ah nolosha dadkaasi ayaa yaala. haddiise magaaladaasi ay istaagto nolosheeda, waxay ka dhigan tahay waddankaasi Jordan in la saaray hareerayn iyo cunaqabateyn weyn oo ciidamada Iiraan ay ku guulaysteen. tani waxay ka dhigan tahay in mid ka mid ah saaxiibada Mareykanka si weyn loo ciqaabayo marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidanka waddankaasi Iiraan. haddii aan eego wadamada kale oo Iiraan caawa ay dharbaaxada adag ku haysa waxaa ka mid ah waddanka Sacuudiga oo loo diiday wax dhaqdhaqaaqa in uu ka sameeyo gobolka Bariga Dhexe. haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in waddanka isutaga Imaaraadka Carabta uu markan u arko haddii laga faraxasho Sacuudiga cidda ku xigta inay isaga tahay, waxaana uu ku biirayaa dagaalka Xuutiyiinta isagoo garab istaagaya dowladda Riyaad. markan waxaa dhammaanaya kala aragti doonaantii Sacuudiga iyo Imaaraadka ee xaaladda waddanka Yemen.
kooxda xuutiga ee waddanka Yemen ayaa digniino u diray maraakiibta ku sugan gobolka kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay mamnuuceen isu socodka maraakiibta sida uu xaqiijiyay ururka caalamiga ah ee maraakiibta ee ICS la yiraahdo. ururku waxa uu sheegay in fariimo digniina oo ay xuutiyiinta direen la diiwaan galiyay kuwaasi oo lagu wargeliyay maraakiibta ku sugan biyaha gobolka. sidoo kale Christopher Long oo ah madaxa sirdoonka ee shirkadda amniga badda ee la yiraahdo Neptune B2B Group ayaa waxa uu sheegay in xuutiyiintu idaacadda ama janaalada isgaarsiinta ee badda ay ka baahiyeen fariin ku saabsan xayiraad cusub, waxaana fariintaasi ay qabatay baa layiri markab maraya Baablmandab ilaa iyo Isniintiina maraakiibtu waa ay la kulmayeen arrintan. haddaba markii ay doodan bannaanka timi waxaa durbadiiba ku soo biiray dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo maanta si rasmi ah u shaacisay in ay garab taagan tahay Sacuudiga, iyadoo ay jireen warar hore oo sheegaya khilaaf Riyaad iyo Abu Dhabi u dhaxeeyay oo ku saabsanaa arrimaha Yemen. mas'uuliyiinta sare ee labada dal ayaa baraha bulshada ku baahiyay fariimo muujinaya xiriirka dhow ee labadaasi dowladood u dhaxeeya. wasiirka warfaafinta Sacuudiga Salman al-Dasori ayaa sheegay in xiriirka Sacuudiga iyo Imaaraadka uu yahay mid taariikhi ah oo u dhaxeeya labada shacab oo walaalo ah, waxaana hogaaminaya buu yiri laba dowladood oo leh aragti horumarineed oo isku mid ah. dhanka kale Cabdallah Al-Hamid oo ah madaxa hay'adda warbaahinta qaranka ee Imaaraadka ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid ku dhisan taariikh, walaaltinimo iyo iskaashi joogto ah. sidoo kale Turki Al-Sheikh oo ah madaxa hay'adda madadaalada Sacuudiga ayaa daabacay sawir ay ku wada jireen wasiirka difaaca Sacuudiga Amir Khalid bin Salman iyo madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Sheikh Mansour bin Zayed, isagoo ku tilmaamay xiriirka labada dal mid adag oo taagan. xuutiyiinta oo hanjabaad u jeediya Sacuudiga ayaa toddobaadkan noqday mid warbaahinta oo dhan qabsaday. Yemen iyo waliba dowladda Sacuudiga bilihii la soo dhaafay waxa u dhaxeeyay khilaafaad xoog leh oo waddanka Yemen u dhaxeeyay. December 2025 Sacuudiga ayaa ku eedeeyay Imaaraadka inuu taageerayo golaha kumeel gaarka koonfurta ee loo yaqaan STC oo ay howlgal uga fuliyeen gobolada Hadramawt iyo Al-Mahra. xilligaas uu Sacuudiga dareemay qatar weyn oo amnigiisa taabanaysa. Imaaraadka ayaa diiday eedeymahaasi isagoo hubkii la sheegay inuu ahaa mid loogu talagalay ciidamadaasi ku arsanaa gacanta Yemen, isla markaana uu qorsheeyay in ciidamadiisu uu halkaasi kala baxo. si kastaba labada dhinac ayaa marar badan ku celceliyay xiriirkooda inuu yahay mid istiraatiiji ah oo muhiim ah, laakiin fariintan cusub ayaa noqonaysa digniin ku socota kooxda xuutiga.